halkaad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka iyo TikTok-ka. Barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay sida aan idin tusi lahaa ciwaanada aan ku leeyahay baraha bulshada. Halkan waa barta Facebook aan ku leeyahay ciwaanadaas ayaan ku leeyahay Facebook-ka ee magacooda jadan ee dhanka kale page-ka waa badan yihiin laakiin in page-ka inta badan aan admin-ka ka waa kuwan halkan ku qoran ee marka sida uu la socdaa ee haddana waxaad nageynaysaan oo aan guda gali doonaa barta kale ee aan ku leeyahay Twitter-ka in Twitter-ka ciwaanadaan ayaan ku leeyahay asne waa laba ciwaan baan ku leeyahay oo waa kaasoo hadal soo kartaan in barta Twitter-kan waa halkan bayno jirtaayo oo aad igala soo kartaan iyagana in naga haddana waxaad nageysaan oo aad noo wataan oo haddii aan Twitter-ka ka gudubno aan aadayna barta aan ku leeyahay Instagram-ka kastoo uu ganaaxo uga saaran yahay halka kalgacayl kaanigu mudan ma hadii aan siiyo un macaf u siiyo shaqa dharkumu soo biirayo maadaama ay Soomaalidu inta badan ay jecel yihiin.